xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ku eedeeyey inay ka bilowday qaar ka mid a gobollada Soomaaliland ololo siyaasadeed, iyadoo qaybo ka mid a gobollada Soomaaliland ah ay abaaro baani ka jiraan. Waa sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga wadani. Sidoo kale mas-uuliyiintan wadani ayaa xukuumadda iyo taliyaha ciidanka booliska ku eedeeyey inay xidheen siyaasiyiin ka hadlay rabshado ka dhacay Soomaaliland sanadkii 2012-kii xukuumaddana eedayn soo jeediyey. ugu horeyn waxaa ka hadlay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed cabdulaahi uurcade. ololaha xisbiga kulmiye sida cad u bilaabay, waxaad wada arkayseen madaxweyne ku-xigeenkiiyo muddo dheer ku maqnaa dibadda, waxaanu ugu maqnaa ilaahayna soo shaafiyo alxamdulilah soo nabad noqday, inuu hadda inuu ka bilaabay Soomaaliland halkuu ka bilaabi lahaa maxay tahay inuu abaaraha u gulmado inuu olole ka bilaabay buurale, isagoo wata murashaxiisii, isagoo wata xisbigii kulmiye, isagoo wata wasiiradiisii. Waa waxaan adduunyada marnaa meel labaa ka dhicin ololaha ballaaran ee khayreeddii loo furay oo weligeed aan la furin iyadoo olole la bilaabay mooyaane xalay waa daawanaysay. Guddiga doorashooyinka ma aqbalayno in guddiga doorashooyinku cid gaarana ay ilaaliso, cidna ay si gaara u xusiiso. Waxaan ugu soo jeedaynaa guddiga doorashooyinku inay arrintaasi mowqif cad ka qaataan ololaha dalka laga wado ee kulmiyo wado ee xukuumaddii xisbiga u dhayihiina la joojiyo sida sharciga ina la raaco. Haddii sharciga la diido, cidda wada ay diido, ciddii sharciga haysa ay diido, kuwa aan sharciga fulinaynan wuxuu saarayna maxaa u malaynaysaa? Waxaan jecelnahay in sharciga loo soo noqdo, ana waddaan wadan nahay waan u hoggaansanay shuruucda dalka, laakiin kuwii dalkan xukumaya shuruucda fulin lahaa wadarkiisan sida ay u baalmarayaan aada iyo aadna waanugu xunnahay. Waxay ahayd runtii in dowladdu ay olole dheer ka gasho ama baahida dalka taalla, dadku way mararayaan, xoolihii way mararayaan, ummaddu way wada leecanaysaa. Inay iminka olole intaasoo milyan oo dollar ku baxayaan ay bariga galbeed ugu baxaan aada iyo aad baan ugu xunnahay. Oo si cajaayib leh oo istaba socod ah weliba xisbiga wadada ciddii lagu tabada loo sameynayaa xadhig aan loo aabbayeelin, maalin walba cid baa la xidhayaa. Hadda shalay u dambeysay waxaa la xidhay laba nin oo mujaahidiin ah oo la yidhaahdo Cali Cabdi Curri iyo Ibraahim Ismaaciil. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay nimankaa ay sharci darrada ku xidhay, xorriyadoodii ka qaaday, inay degdeg ugu soo celiso xorriyadooda. Ayaa waddanka ee ahayn muwaadiniin reer Soomaalilana oo mujaahidiina oo foyskoodii dhiibanaya in loogu soo gabado waxyaabo aan jirin, dadkaasoo ma garanaysaa dee loo cagajuulaynayo, xabsigana layska geynayo. Bisha lixdeedii laba nin Cali Cabdi iyo Ibraahim Ismaaciil, laba nin mujaahidiin, ayaa waxay ka hadleen oy xuseen dhacdadii dhacday bergii asxaabtu tartamaysay, dhalinyaro badan oo reer Soomaaliland oo run ahaantii ku dhimatay ayay xuseen, waxaanay fariin u direen ummadda reer Soomaaliland iyo dowladda maanta waddanka xukunta, iyagoo sheegaya inaanay taasi inagu soo noqon oonay mar dambe inagu dhicin. Jimcaale Dayb, Cali Somali News, Hargeysa.